suuqa dubba mall ee magaalada burca ayaa laga hirgeliyay carwo cusub oo loo bixiyay mayuni baby shop taasoo iibinaysa alaabooyinka carruurta iyo hooyooyinka meheradan oo furitaankeeda uu xadhigga ka jaray xildhibaan cabdirasaaq qaar jaamac oo ka mid a golaha deegaanka burca ayaa waxaa faahfaahin ka bixisay mulkiilaha mayuni baby shop nuura salaan muuse iyadoo dadweynaha ugu bushaaraysay inay keentay adeegyo iyo alaab muhiim u ah hooyada iyo dhallaanka waxaan ahay magacayga waxaa la dhahaa nuura salaan muuse waxaan ahay mulkiilaha mayuni baby shop waxaan u adeegay maamooyinkii beebiga waxaan u keenay alaab tayo leh awlaada yaryar baan tixgeliyay iyo rabitaanka maamooyinka iyo wilkan baan leeyahay waxaa yaala kidad wada socda wiiskii carteera waxaa yaala kuraastoodii shoobinkoodii baa yaala waxaa yaala maryahoodii oo si heer caalami ah loo soo habeeyey dhammaan waxaa laga helayaa agabkii ciyaalka waxaa jooga shaqaale wiji furan iyo gacmo furan kusoo dhaweynaya iyo wiilkan baan leenahay soo dhawaada waxay ku dhex taalla dubba mall bay ku dhex taalla kasoo horjeedka deero hotel agtiisa dhammaantood waxaan leenahay soo dhawaada geesta kale qaar ka mid a macaamiisha xilligaasi ku sugnaa carwada mayuni ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin carwadan kuna xidhaan doonaan magacaygu waa sacda waxaan soo dhaweyneynaa meherada cusub mayuni baby shop customerka waan soo dhaweyneynaa macaamiisha gacmo furan kusoo dhawaadaanu leenahay waa meherad loo baahnaa aad bay magaalada ugu yartay mehera babygu leeyay sidan oo kale waxaan joognaa goobta laga furay mayuni baby shop tukaankan aad baan usoo dhaweyneynaa waa horumar uu gobolku gaadhay insha allah waxaan rajaynaynaa inuu lagu farxi doono waxaa yaa alaabtii caruurta oo aad tayadeed iyo qualitigeeda u fiican yahay waxaan leenahay reer burco kasoo qaybgal wanaagsan mayuni baby shop hooyooyinkii nahay waxaan ka helaynaa quality wacan oo hooyooyinka u baahan yihiin oo hore aad loogu baahnaa magaalada burca aad ugu baahnayd waxaan leenahay mayuni baby shop soo dhowow wax dalka kuu baahnaa baad keentay horumar leh oo lagu tallaabsan karo nuura waa lagugu dayan doonaa insha allah wax tayo lahoo beebigii u fiicanna way u keentay xildhibaan cabdirasaaq qaar ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan carwadaasi isagoo bogaadiyey mulkiilaha carwada mayuni nuura salaan muuse meherda cusub ee ku taalla moolkan dhexda ku dhex taalla mayuni baby shop aad baan usoo dhoweyneynaa ilaahay waxaa laga baryaynaa inuu barakeeyo oo ka dhigo meherdii kaalin qaada ayaan ilaahay uga baryaynaa waa meherad loo baahnaa inuu aad u baahnayd aad iyo aad baan ugu faraxsanay soo dhoweyneynaa carwadan ayaa ka mid noqonaysa carwooyinka ku yaala suuqa dubba mool ee bartamaha magaalada burco maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv burco